dhismahani waa masjidka faqruddin ee degmada shangaani shabeelle ayaa duubtay muqaalkan 19kii september ee sanadkan hadaba maxaa xigay ninkan la ilaalinayo waa wasiirka uqaafta arrimaha diinta Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan oo booqasho ku tagay masjidka faqruddin 16kii october 2019ka wasiirka ayaa muraar dilaac iyo amanka ka qaaday isha xun ee masjidka uu leeyahay mana ahayn buu yiri sidan inuu u ekaado horta meesha markaa fiirisid masaajida ku yaala hore ugu yaala horta isma dhahayo waa meel aad u burbursan burbur weyn oo ka muuqdo saameyn uu ku yeeshay aad dareemi kartid dagaaladii dalka ka dhacay kadibna aan dibna loo soo milicsanin masaajidkan wuxuu ahaa masaajidka faqruddin 700 sano ka hor la dhisay taariikh weyn dalka ku lahaa culimada diin badan oo Soomaaliyeed oo aad magac u lahaa dalka Soomaaliya soo mareen marka nasiib darro saan inuu ahaado ma ahayn saan inuu ka sii fiicnaado oo dadka deegaanka ee ilaalsadaan aasaartooda iyo waxyaabaha qadiimka ah oo ayaga wax u taraaya aad u fiicnaan lahayd wasiirka uqaafta arrimaha diinta wuxuu ballan qaaday in dawladdu ay wax ka qaban doonto masjidka faqruddin oo warbixintii hore aan idinku soo gudbinay taariikhda uu leeyahay iyo burburkii kadib waxa la baday ka wasaaradda diinta waqaf ahaan ka wasiir ahaan wasaaradda waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay raado in meeshaan wax aan ka qaban doono horta dadka deegaanka oo hore u degnaa reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo daris ah iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada hadday iskaashadaan waxaan rajaynayaa hadduu ilaahay raado masaajidka inay wax weyn ka qaban karaan bulshada hore u degnaa ee diaspora ee caalamka ku nool ayagana hadduu ilaahay raado masaajidka ayaga ay ku tukan jireen oo qadiimka oo aasaartooda ahaa ee indhaha ku doogsan jireen ee ku cibaadaysan jireen oo saan u burbursan hadday arkaan dee masaajidka faqruddin waxaa la dhisay 700 oo sano ka hor xilligii gumaystahan wuxuu ku fadhiyay dhul ballaaran hase ahaatee talyaanigii ayaa kala gooyay si uu wado uga dhisa halkan qaybta laga gooyay waxaa ka dhisan masjidka loo yaqaano hadda arbac rukun oo degmada Xamarweyne ku yaala qaybta burbursanna waxa ay ku taalaa degmada Shangaani waana qaybta saaran dhinaca badda xilligan wuxuu hoy u yahay masjidku qashinka iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu dhex isticmaalo maxamuud soo faysana shabeelle tv muqdisho